shacabka ku dhaqan degmada cadaaday ee xarunta kumeel gaarka galmudug ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen doorashada madaxweynaha maamulka galmudug oo dhowaan la filayo in cadaado ay ka qabsoonto shaafici axmed xirsi oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay cadaado ayaa warbixintaasi inooga soo diray isla cadaado xilli ay nagu soo fool leedahay doorashada maamul goboleedka galmudug ee magaalada cadaado isla markaana baarlamaanka maamul goboleedka galmudug ay u asteeyeen doorashadaas qabashadeeda 10 Abriil ee fooda inagu soo haysa ayaa arrintaasi waxaa si isku mid a u soo dhoweeyey shacabka magaalada cadaado waxa ayna sheegeen inay ku rajo weyihiin in doorashadaasi ay ku qabsoomi karto xilligii ay u qabteen baarlamaanka galmudug bismillahi raxmaan raxiim horta aadan u salaamayaa wariyaasha iyo maarata barnaamijka koowle xoga runta runtii waxaan isleeyahay doorashada marka ugu horreysa hadda cadaado ka dhacdana maahan doorashooyinka lagu doortay maamulka galmudug waxaa lagu doortay madaxweynihii ka horreeyey hadda baarlamaankii iyo geedii kasii horreysay waxaa kaloo lagu doortay xubnihii baarlamaanka maarata iisha iyaguna maaragtay iisha baarlamaanka qaranka haddana waxaa ka jira olaolihii maaratay kambeynadii waxaa socda madaxweyne galmudug marka lagu doorto marka waxaan isleeyahay waa magaalada iyadoo intii kasii horumarsan oo qofasod badan oo maaragtay iisha ka diyaar garow badan ayay hadda shaqada ku soo aaday waan runtii aadan usoo dhaweynaynaa in doorasho ay dhacdo ayay waxaa ka mid tahay culamada magaalada cadaado bal ka waran doorashada cadaado see u aragtaa doorashada galmudug ka dhacaysana magaalada cadaado imankaan ku sugana بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وعاقبة المطلوب على عدوان العالمين أنا وعن كان السنة هذه اللي هو ناكسن حي وصور وين نادر شو صور وين نادر مان مشرفين طبعا أنتي خمسة أيام من الصور لنا هالجليو أمني عن يا محمد لنا من الله وحده محمد وكم سنة وارتين وصور وين ugu dambeyn xildhibaan cabdiqani aadan gargaar oo ka mid a xubnaha baarlamaanka maamulka galmudug ayaa soo dhoweeyey doorashada ka dhacaysa magaalada cadaado isagoo shacabka maamulka galmudug iyo degmada cadaadoba ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta iyo sidoo kale sugista amniga magaalada cadaado haddii aa la yidhahdo ku jiro diyaar garowgooda oo xoog lena uu socdaa hadday noqoto bulshada qeybaheeda kala duwan hadday noqoto xukuumadda ka jirta sida madaxweyne kuxeenka hadday noqoto dowladda federaalka oo qeybteeda ku leh hadday noqoto baarlamaanka iyo guddi doorasho loo saaray ama markaa ka hor dhaceen guddiga doorasho loo qabtay hawshaas haddana aad iyo aad nagu soo dhaweynaa aad iyo aadna inay ku qabsato rajeynaynaa si fiicana ilaa hadda shaqadeeda ay u socotaa sidaas ayeena amni ahaan maxaa is leedahay caada marti geli kartaa doorashada amnigeedu sina sugan yahay mase imaan karaan musharaxiinta iyo dadka kale meesha caalamka sidaad la socotaba amniga magaalada waa sugan yahay hadda toddobaadyihii lasoo dhaafay waajikaan waxyaalaha dadka aan farxad gelinayn oo meelaha qaar amniga lagu soo qabto weli ciidamada amniga ay sugeen runtii amnigan aad iyo aadna hadda waa laisku halayn karaa waxaa loo joogay ciidankii dowladda waxaa loo joogay ciidamada amasom waxaa mataqaana haddana diyaargaro xoogi oo dhankaas oo si fiican amniga loogu soo hagu socdaa shaqadaas markaa inta badan waa shaqo guddi wayna soo saarayaan saacadaha soo socda hadii aan la yidhahda lagu soo aadan oo guddiga ayaanba kaalli doonan oo jadwalkii doorasho iyo xilliga musharaxiintu imaanayaan iyo xilligaa soo diiwaangeliya intaa waa wax soo socda waan uun ayay ahayd markii uu iscasiray madaxweynihii maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed waxayna noqonaysaa doorashadii labaad ee ka dhacda magaalada cadaado oo hadda xarun ku meel gaara u ah maamulka galmudug shaafici axmed xirsi shaafici macalimow afrika kable tv magaalada cadaado